ururka maxamed cali markii ay 72-kii galeen masixi kareen ay ahayd inay isku maalin galaan iyo inuu maalinta ka dambeeyo inuu qorshahaasi yaalay masixi karo laakiin waxay u dhacday inuu maalintii 8 uu ururkii maxamed cali watay oo sayid cumar la odhan jiray sayid cumar tii galbeed maaha waa laba sayid cumar oo sayid cumar la odhan jiray markaas uu isagu 8-kii soo galo 8-kii markaa wuxuu kasoo dhaqaaqay magaalada lagu dhaahdo meel kale ha iska soo marmaro karoosku kasoo dhaqaaqay ilaahay baa mahadle subxaana watacaala inagu soo simay cimriga aynu ka sheekaynayna maanta inta ka dhaxaysa waxaynu ka sheekaynaynaa horta waa taariikh taariikhduna waxay weeyaan waa taariikh aada u mugwey sababtay u mugweyntay waxa weeyaan urur dhan oo dal soo galay oo masalan in bay ha leegaato ama 3 bilood ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto ama 2 bilood iyo bar ha noqoto intaa habadi socotay inta laga soo qaadan karaa waxa weeyaan waa taariikh dheer oo waqti badan la siiyo oo dad badan la helo oo saraakiil badan la helo weeye laakiin anigu waxaan kasoo qaadayaa uun sidaynu xuskan ugu magacownay waxa weeyaan ee aynu kusoo koobayna waa gudagelistii taariikhda waxaynu kusoo koobaynaa waa gudagelistii wixii kalena wixii looga baahdo waynu ka sii wadi doonaa insha allah waynu waxaynu ka xasuusanno tiyo aanu taariikh ay tahay aanu qof kuli soo koobi karin oo taariikh dad badan inay iska kaashadaan ay ka mid tahay markii qoladani 72-kii gashay annagu waqtigaa waxaanu ku sugnay magaalada lagu dhaha bisad oo kamhaashin ka baalaysa oo magaalada qaaxa ku taala qorshuhu siduu marka hore ururka slm ahaa maka iyo madiina ahaa annagu waxaanu raacsanayn inaanu madiina la soo gallo ciidankii lagu odhan jiray dowladdii siyaad barre ee waqooyiga degeleen 3 gaas bay ahayd 4 gaas bay markaa ahayd 4 gaas gaas baa lagu daray 4 gaas bay ahayd gaas burcu ahaa gaaska 3aad buu ahaa cadaad leena gaaskii 20-aad oo dayax lagu magacaabo oo kamaan doostaa buu ahaa sida uu gana sheegayay qoladaa qaylinaysa qoladii kamaan doosta ahayd oo halkaasi gorgor ku lahaan jirta garabka markaa waa qoladii gaaska 20-aad hargeysana waxaa joogay gaaska 2aad boorim iyo xali maalena waxaa deganaa gaaskii 1aad guutooyinka madaxa bannaan ee sida madaafiicda sida miinada sida saadadka marka laga reebo waxa weeyaan waa 4 gaas bay ahayd oo gaasaskaas unbay la howlgeli jireen waxaasina marka waxa weeyaan gaaskii 3aad waxaa galay qoladii burco oo gaaska 3aad burcu aha gaaskii 20-aad baa haray gaaska 20-aad waxaa loogu talagalay inay ka arbushaan ururkii uu watay ama guutadii uu watay maxamed cali allah yarxamar raaximiin ururka maxamed cali markii ay 72-kii galeen masixi kareen ay ahayd inay isku maalin galaan iyo inuu maalinta ka dambeeyo inuu qorshahaasi yaalay masixi karo laakiin waxay u dhacday inuu maalintii 8 uu ururkii maxamed cali watay oo sayid cumar la odhan jiray sayid cumar tii galbeed maaha waa laba sayid cumar oo sayid cumar la odhan jiray markaas uu isagu 8-kii soo galo 8-kii markaa wuxuu kasoo dhaqaaqay magaalada lagu dhaahdo meel kale ha iska soo marmaro karoosku kasoo dhaqaaqay ciidankaasi wuxuu watay 2 gaari oo yaryar iyo 4 gaari oo waaweyn 4 gaari oo siday warbixinta nagu siiyay marka cadaadli noo yimaadeen 4 gaari oo waaweyn min 4 bay ahaayeen iyo 2 gaari oo yaro amba min 12 saarin amba min 10 saarin adigu markaad isku eegto 4 gaari oo min 4 waa 160 ilaa 10 ku dar adigu waa 180 ayuu raggaasi ahaa marka waxa weeyaan waxay kasoo tallaabeen meesha lagu dhahda labida halkaasay dabeetana kasoo dhaqaa kaam gaas bay soo mareen bali axmed bay soo mareen cali aadan bay soo mareen halkaasay waraabeli kaga soo dhaceen waraabeli markay halkaa kaga soo dhaceen qoryaale halkaa kaga soo dhaceen axmed buur bay kusoo dhaceen axmed buur markay kusoo dhaceen in yaroo ciidan oo halkaas degeleed oo kontrool ahayd baa ka heshay intii rasaas baa la isku riday dayaaradii soomaaliyana way dul mareen oo kayntaasay ka yar galeen
قرك يكير مر الحاجة قلبت دبس بيك عليه لأنه عيدا كاسي قاس كدن أمو ببعد يجي كرين أو وحوا هبقولي استيتهن إنه وقراس مر كواينو أنتو ميل بورا وقلا أي سو ويرران سو وجهشتو عيدا كيو دبرتشبين تكون نقول الله هاي برعو مركز نسيب هناك صبحي انتي انتي جدك كسو جرين سيب حدا يلا بقاري وقواردي فرتك كان قالوا ان شاء الله بس صباحها ايا وحي ويرارين برعو هو عيدا كاس وقلناش كشاكين يا برعو ويراري الدبر كيمي عصر كي ويراري مركز صبحي بس سيب حين مركز هالكا وحي كلا كل مين إلا تطبق بقوله إن خلق لغو قياسي وإلا قاس كي كوبات كيمي إيا قاس كلابات كترسن ويقونا برعو صعطة ayaad buska soo nabad galay markay ogaadeen in ay galeen meesha lagu raahdo in debis ayaa waxay ku hakareen garka warsanaha ila kaasi markuu garkii ku aanbaday maalintii ahadeed laba maalintii ay galeen ba waxay galeen ila 12:00 subaxnimo ayaa waxay galeen debis ila 3:00 galabnimo ba habta ku bilaabantay habta soo u ciidankii cadaaladeena soo weeraray ciidanka halka marayna oo ka weeraray xaggan oo laba jaha ka weerareen oo in debis garka warsamaxad markii toogan tabay waqooyi quman ka xigta waa meel bahar saafiye waaweyn waaweyn laho crash board garamkii Soomaalidu ay geed ka bahar saafka laa ku beertay marka wadan cadaad laba kaga timaada wadan garkii markay nu halkeena hargeysa ka tagnaa wada ku dhacda adigu laba jaha ka soo weerareen labada jaha waxay noqotay in kii gar kale ka soo weeraraan tii cadaad leena ka soo weerara adigu maalintii galabtii oo dhanba xabad socotay waysla bas beelay maalintii labaad ee xadeed oo dhanba xabad socotay ahadii maxaa jira annagu ahadii maalinta xadeed ee halka lagu la dagaalamayo annagu marka aanu bisa joogno hadda aan dibisa ugu yar noqdo labada arrin baa israacinaya جامع العلم كتوري يبان نويمي وهي هرجيسة الكو قرنين وانا حسوستاين تليها يقول مركا احمد ويسا عدا هاي ومكا تشوغة ان تلياشي كو حيقبان نوهين مركا مركا دور جير بان كون نقول نقول هذا قلبات ورقا يقول قلبات عن كون نقول قيبتي قلبات اما كادا يوني ود حيول قليني مركا مرول بديار من هين ديار من هين الاس نحجير عن كون نقول نبافل ايه مركا مالتي قدن بيسوحي نقو صوتارين ور صنعاني وفرتنا urus sanaaniya oo afartana bay lagu soo taray afarta kaas markaas oo markaas anaga sayid caaliya afarta kaas waxaan la joogay markaas aynu aan soo kaxaynay markaas aanu bisad wadanimi markaan bisad wadanimi jaamacada cilmi oo sirki kaashaan dhigo ka tuuraya baa nooyimi wuxuu yiri qoladii burco burco way la wareegtay ciidankii cadaadleena waa ku dhabar jabin ururka guutada maxamed cali wataan ba ururka maxamed cali wataan waxba kama tari kara gaaskii 12-aad dhaqaaq halkii baanu goor fiida ka soo dhaqaaqnay bisad area crosska aanu anaguna iska gabagaba fadhiisanay salaadii baanu ka soo dhaqaaqnay waaba cadaalku ka soo leexno qaaxa ku yaala bal ogaar baanu ku soo dhufanay waay soo dalan ku soo dhufanay halkaas aanu caali aadan dhinaca galbeed ka yar maray bal abdalla marnay halkaas aanu tabeetana buur daba gabal ayaa qoton daba agteeda iyo qoton daba soo kala dhex maray halkaas aan dabaad aadeed kaga soo boodnay meel la yiraahdo halkaas aan waraabal iska soo taagnay waraabal markaa soo taagnay duurkiiba waxaan is taagnay meesha lagu raadaba jilab oo aadaa li korka xigta Xasan Qudaar baan u leexanay markaan Xasan Qudaar marayno may galbari baan u noqonay bari baan noqon ha ay may wadadi wax le baan doonayna har sheekh ka imanaysa dabeetana wadadii wax markaan Xasan Qudaar ku soo dhaanaa bebe yaalo oo nin guuleed la yiraahdaa oo markii dambe oo weera ku dhintaa la yarxme uu kaga tagay baan bartaa oo ku soo maray oo kaaga xumaaday bartaa waxaan ugaaga xumaaday markii maalintii oo dhan dagaalamayeen ciidankii Maxamed Cali waas ku keen xiraya hadalkaas ay fiidkii tahay Maxamed Cali wuxuu la tashaday sida warka nagu siiyeen qoladii ciidanka ahayd wuxuu ku yiri 2-7 hours hadii aynu weyni Hargeysa gariir ka baxaya waayo maca anagu nagu tirinay inaanu Hargeysa galno inaanu cadaad la weydaaranayno mu filayn ilaa isaga gaaskaas si siyaad bushbaa lagu yidhi
مركا مركا إلا لبية طبانك ساعة حدينو كوينو قرير بحيا انتي لان وايد النبات قلنيا بورتا اللي قلنيا سيدا ينو افريستيات كي بورتا وقالي سينو بورتا اياري تيق نقادو مرين اما عيدا مضا بادين مرين اما دقا حيلو كوة دقالة مكرنية يو انو بورتا وقالو مركا مركا يهابين كي احادات وصور دعي اي مالين تيو دن تقال لما يهين صد حدي لغا بلابي لهابين كي وحيد ناو عقا واردي دا وحيد قوبا نمان كي يرقوبي مينو نن عمر سوينا لا يلايا هالكارا ما كميدا لما قالوا أي وتين إن ما دي عمر إن الشمال لو نولي هاي مكوا جواري ده مثل هاي ودي إن ككلنا يسنتشر ودي بافلا يا أنا قلت بخو بنتون يسنتشر في ودي بافلا أتوك داو عيبو خلاصاري جواري دي بالستة بقليه مركا قاري كم بيبي أجي قولي أتوك حكو قاد عيدا كده حديثي مركاس إذا كده حديثي مركو قاد وير حساسية تايخ ريا وحبي كم بنشريان مركاس ساسو غلط حبحي قاري إن أنا على رول ريا عمر سوينا عمر علي ودينا إسنو خد حبحي استجيو حسي لما دي قاري يا ريانا وادع أنا برتيب كوبتين لما قاري أنا برتيب أدوغو لقيتك أدوغو هبين كي وحو قرشي إنو بورتا قلو مركا وحويان ماشو الضوح عداد لي إن مركا دبس وقوي الضوح وقوي يا بوريبو بورتي بود دبقلي صبحي أدوغو هالكاسي اسكو هلين صبحي وحا الله وكالا قريبي كالا قادين أدوغو عيدا كاسي بورتو كوناقاق إذا كي محمد علي سلاسوها وحانا بورتا قليي قريب كعدا اللي هرقيسو مغلي واي أو سوقيي واي وكا مغلي لها مركا وح واربو كواي حقي هرقيسا إن عدوغي مركا عدوغينا اللبا ميلود بكريمي عدا اللي وقاسكينا واي ويررين إذا كا قرمت كاهينا واي ويررين قلبتي أنك وحانو كلنا صنعني ميالا يراد سلام anagaa nala nagaga dhinto channel oo galo oran jiray ahmed saban looran jiray waxaan ku qabanaynaa bili qoro war xasuusta gawaadhida gudurribaad moodaysi degan gadki ee ciidamada marka ciidamadaana wuxuu ka hakiyay isagu hawshiisii uu qabtay ciidankaasi ciidankaasi hawshiisii uu qabtay waxay ka hakiyeen burcoyn ciidankaasi dhabar kaga dhaco